معالٍ هذا مجدي ويفتي شيء أقول هذا مجدي هذا مجدي هذا مجدي ويفتي شيء أقول أقنت إني أفعتها معالٍ أنا قيري أغادى تذيو أقنت إني أفعتها أنا قيري أغادى تذيو وحيل الدكتا فعايش معالٍ أقول بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوا عن أو أنا سن عويسو أنا سن لما با مرتزق شرفت الله كوسجن حرته وكذا عيو ترتك هلا بورك جناسي أردت جامعات بدر سمالا نواح حرته جامعة بدر أو مرتق لسي برنامج كان واحد برنامج كان هلا بورك جناسي ستو سومال جرين إسلام مركز سن سبونسر جري بنك عالمي جا بريمير بنك أو سنة كلا واسي توكتا أومال جلين يا waxaa barnaamijkan qabqabadiisa iska la barafsan mubaarak ibraahim aro kamid aqoonyaha reer Soomaaliland waxaa barnaamijka lagu tartamaya 20 mashruuc oo ay ku tartamayaan arday kala duwan oo ka socota 9 jaamacadood kamid jaamacadaha waaweyn ee Soomaaliland ku yaala waxaan u yeeri doonaa gudoomiyaha barnaamijka oo si toos ah waqtiga u soo gali doona hoolka weyn ee barnaamijku ka qabsamayo barafsan mubaarak ibraahim ar waxaa jira xubnaha gudiga ahbay kan caawa inaan u soo horeysino inta kaliya gudiga ku jirta waa Sucaad Yuusuf Odowa Sucaad Armiye waxa kale oo uu yeeri doonaa xubin kale oo gudiga ka mid ah waa Cabdiraxmaan Buraale waxa kale oo niyo doona xubno kale oo iyaduna xubnihii habeenada bay qaybtay naga lahaa gudiga dhinaca garsoorka Ismaaciil Meecad xubinta u dambeysay barnaamijkeena in la qayb qaadanayso dhinaca garsoorka gudida Cabdi Yuusuf R ayaan ku soo dhaweynaya stage waxaan jeclahay waqtigan daawadeen inuu diyaar garowno ee wareegii u dambeeyay ee finalka oo kama dambeysa kaas oo ku tartami doonaan 4 ee mashruuc oo ka soo baxay ee wareegii hore ee kala dambeeyay oo ha wareegay ku tartamayeen 20 mashruuc oo kala duwan oo fikrado cusub u badnaa kuwaas oo waqtigaasi ay miskaxdu ka tuujeen markaasina ay halabuureen ardayda ku jirta jaamacadda kala duwan ee Soomaaliland ee waweyn ka qayb qaadanay barnaamijkeena ganacsiga halabuurka waxa kale oo daawadeel aad ugu mahadnaqna dadka joogtada nooga qayb qaadanay barnaamijka habeen walba waqtigooda qaaliga sida joogtada hoolka uga daawanaya iyo inta kale warbaahinta ka daawan doontaba waxaan gudagali doonaa dood kooban ama waxaan gudagali doonaa presentation iyo bandhig ay sameyn doonaan 4 mashruuc ee guuleystay 4taas mashruuc waxa Ilaahay maadiyeen ay kala hoggaaminayaan markaasina ku soo kala baxeen laba inan iyo laba hablood ma oran karno markii gudigu qiimeeyay waxa ay eegeen gender ama dhinaca sinaashaha laakiin waxay ku soo baxeen dadaalkooda haday yihiin hablaha haday nimada yihiin sidoo kale dadaalkooda ay ku soo baxeen waxaan aad u soo dhaweynaynaa dhamaan bu guuleystayaashaasi waxaan ugu yeeri doonaa mid stage ka hortiina keenin doonaa muddo 5 daqiiqo ay qof waliba haysta waxa uu yibin doonaa bal guushii uu soo gaaray iyo barnaamijkiisi uu sameeyay sidee ayuu u taabsiin karaa bulshada warbaahinta ka daawanaysa inta hoolka ku sugan iyo inta kale ee iyaguna ee gudida inuu barnaamijkiisi keybiyo isla markaas inuu taabsiyo haddii ay tahay mashruuc hore uu soo shaqeeyay ama mashruuc imka bilaabaya ama mashruuc maanta uu soo sameeyayba mashruuciisu waa sidee bal in bulshada tuso uu la wadaago waxaan ugu yeeri doonaa mashruuc baan halkan hortiina u keeni doonaa
waxaa la gaaray gunaanadkii iyo gabagabadii iyo wareegii u dambeeyey ee lagu kala baxayay oo ay ku tartami doonaan afar mashruuc oo ahaa afartii guulaystay habeenadii kala duwanaa ee bisha barakseen rabadaanta iyo habeenadii kala duwanaa ee barnaamijku soo socday. Waxaan u yeedhi doonaa guulaysta ka mid a guulaystayaashii habeenadii hore guulaystay waa haweeye Mabsuud Mawliid oo ku tartamaysay barnaamijka Muna Ert. Ku soo dhawo Mabsuud. Mabsuud, waxay ka socotaa jaamacadda Frans Fanon ee magaalada Hargeysa, waxay ka mid ahayd guulaystayaashii barnaamijkiiyadii hore iyo tartamadii hore, waxay taagan tahay finalkii. Mabsuud, ku soo dhawo barnaamijka. Walaal wende, way mahadsan tahay. Habeenkan caawa waxaa taagan tahay finalkii, waxaa hortaada fadhiya dadweynihii barnaamij socodintiisa qaybta ka ahaa, xubnihii guddida hore kuu soo qiimisay halkan soo gaadhay qaybta ka ahaa, dad iyaguna warbaahinta kala socda barnaamijkan iyo marxaladii kala duwanaa soo maray. Ma ku faraxsan tahay halka timaado horta? Horta habeenkii hore iyo habeenka caawa kala duwanahay somehow dhinaca farxadda marka laga dhinaca naxdinta marka laga eego naxdinta habeenkii hore caawa ka naxdin badanahay farxaddana habeenkii hore caawan ka farxad badanahay. Insha allah waxaan rajaynayaa inaan guulaysan doono. Waad mahadsantihin. Shaqaalahan waa shaqaalaha qodaha suuliyada bulaacadaha meelaha godadka ayo dhan oo arkaysaan iminka shaqadii bay ku jiraan. Mararka qaar waxaa sida hadda idin muuqata ku soo beegmo dhul adag oo ay dhib kala kulmaan si ay u qodaan. Qaar iyaga ka mid a xataa waxaa dhib ku keeni kara dhagaxaanta ay qodayaan ay ku dhaawacmaan. Sidoo kale waxaa dhib ku ah qodista meesha adag. Dhibaato fara badan baa naga soo gaadha dhaawac wax oo cidna caawisaa ma jirto. waxa weeyaan nin waliba meeshiisun bay kaheshaa hawsha isagoo keligii ha annagunbaa dhexdayada isdabara intayadan o kale marka maanta mid dhaawacmo annagunbaa isdhexdayada iscaawina waxaan u baahannahay meel naloogu soo hagaago xafiista inaanu yeelanno si dadka na doonayay iyo annagaba ay noogu fududaato oo xafiis sanadkii waxaa laga yaabaa in dee qofkii sida loo raadinayo mar la helo markiiba telefoonka iyaga lagu soo dhufanaya ama meeshaana lagu soo hagaaya marka way noo dhib yaraanaysaa marka insha allah qalabkan keeni doona waxaa fudaydin doona dhammaan hawshan ay qabanayaan oo aanay awood badanna ku bixinayn dhibaata ka soo gaadhay islamar haantaana si fudud u daloolin doona dhammaan dhulka adagaa isticmaalaya waa tahay muna waxaan ku siin doonaa muddo shan daqiiqa barnaamijkii aad ku tartamaysaa muna ert oo ahaa barnaamij aad ku qodayso bulaacadaha hab casriga iyo suuliyadaba bal waxaad bulshada la wadaagtaa amaad taabsiisaa barnaamijka iyo si nunuqada laas markii ugu dambeysay inaad ka iibiso oo raggii guulaystayaashii kale ahaa aad ka soo dhex baxdo sidaa marka hore idiin sheegay mashruucayga waxaa la dhahdaa shirkadda qodista bulaacadaha iyo suuliyada ee muna sidaan horeba idin ku soo sheegay shirkadani waxay si casriya u qodi doontaa bulaacadaha iyo suuliyada sidoo kale waxay jaanis siin doontaa bulshada muruqmaalka ah ee aan hayn specific location loogu soo hagaago ee ay one time inay wax qodaan ama ay xoogooda ku maalaan ay ku qaadato bilo amaba bil halfkeed sidoo kale waxay instrumentkan ama qalabkan shirkadeyda ay keeni doonto haddaa insha allah aan guulaysto ay yarayn doontaa riskiga iyo dhibaatooyinka kaga yimaada oo shaqaalaha qaar ay ku dhaawacmaan sida maanta baanu soo aragnay markaanu meesha tagnay ay shaqadu ka socoto shaqaalayaal dhaawacmay islamar ahaantaasina aana dhaawaca soo gaadhay dadkay wuxu qabanayaan aanay marnaba waxba ka caawin dawo hadday noqoto iyo hadday noqoto maxaan kuu sheegaa dhaawaca soo gaadha kan waa dhaawac saaka cusbaa saad arkaysaan maradaasaa ku xidhnayd sarabadii uu isticmaalayay baa ninka muday haddana suu survive garoobo intuu mare isku duubay still haddana is strangling weli uu socdaa waxaa lanoo sheegay waxaa naloo sheegaya kale dhaawacyo kuwa ka waaweyn inay qaar soo gaadheen ninkaasi wuxuu sheegayaa oo miidiyahana nala socdeen makhraati ka yihiin kow inaanay haysan meel loogu soo hagaago laba inay dhibaato haysato oo qalabkii ay ku qodayeen aanu meelaha qaar sida iminka halka idinka muuqata dhagaxaan weeye waxay ku qodayaan waa sarabado sarabadahaas ay ku adkaato ninkaasi wuxuu ii sheegay markaas aaka la kulmay inuu qandaraas qaatay suuliya suuligii markuu marinayo in ku siman dherarkiisa halkaa intaa kurka uu ku feelgaroobay inuu horow sii wado intaa inuu gaadhsiiyaana ay ku qaadatay
and maximum 10 days ay ku qaadatay hadana uu ku feel garoobay ma cala asabsiga xata dhagaxan qaar ku soo dumay laakiin alxamdulillaah marka aan waxba noqon and allahumma salli ala muhammad wa darkisan dhulku sidoo u adag yahay wa darkisan dhibaatada ka soo gaadhay energy uu ku bixinayo waxa ka adag riskiska ay leeyihiin amaba caqabadaha ay ku keeni karto marka insha allah instrument kan keen doona wax fudayn doona dhamaan hawshaas oo dhan sida warqadan idii ka muuqata ay panel kana aanu dhiibay waxa weeyaan waraaqihii shirkadihii subcon traga aan la yeelan doono insha allah hadiiba aanu guuleysano naga rajaynay ku rajaynay inaan guuleysan doono waa kuwa marka qalabkii wadan ku yaala shaqaalihii isla kuwan baa shaqaalaha laga dhigayaa kuwa kala badan shirkadihii loo shaqayn doono waa kuwa advertisement key isaga laftiisa bulshada loo bandhigayo insha allah waxaan sugnaynaa inaan guuleysano inaan shaqada bilowno that's the end aad iyo aad ma shaqay aad iyo aad ku soo dhawaynaa qosol waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa sida waqtiga koobnaa muddo shan daqiiqo ay ugu la wadaagtay dadweynaha waxaan u yeeri doonaa guuleysta labaad oo ka mid ah guuleystayaashii barnaamijkii hore isla markaasna waqtiga finalka isna kelmaddii uu soo dambeysay halka ka jeediyay oo dadka la wadaaga barnaamijkiisa waxaan u yeedhayaa Nadiif Company oo watay Axmed Budul oo ka socday jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa Axmed Budul iyo Nuux baa shuraako ku ahaa kambanigaasi waxaa jeclayn Nuux baa soo istaagay Nuux ku soo dhow waan ku dhowahay dareenkaaga caaw ka waran runtii caaw aad baan ugu faraxsanahay anigoo taagan tartankii labaad ama wareegii labaad ku soo guuleystay wareegii hore wareegii labaadna caaw u tartamaya rajaynaya kuna kalsoon inuu ku guuleysan doono insha allah bismillaahir rahmaanir rahiim waxaanu nahay Nadiif Company Nadiif Company wax ka shaqeyn doonaa oo maamuli doonaa westiga ka soo baxa goobaha caafimaadka waxaan ugu talagalnay runtii sida westiga goobaha caafimaadka soo baxa waxay u kala baxaan afar marka la maamulayo oo afar container loogu kala talagalay laakiin si togbad taagtiibu rugmadaayay imi waxaan ugu talagalnay saddex muddo yar gudaheedna wax ku gaadhi doona afar taas inaan ku gudbno saddexda container oo kale ayaan ugu talagalnay inaan ku kala maamulo containerka waxaan ku ridi doonaa qashinka caadiga sida kartoomada bacaha waxyaabaha iska isteeraylka ah ayaan ugu talagalnay inaan containerkaas oo kale ku ridno containerkan oo kale waxaan ugu talagalnay inaan lagu rido waxyaabaha dadka lagu dhayo ama baartiska wadka qashinka qoyan oo dhan in isagana kaa lagu rido containerka yar oo kale isagana waxaan ugu talagalnay inaan lagu rido needleska qaybta hore ee needleska in lagu rido la isticmaalo saddexda siyaabood baan u manage kareyn doonaa mid kastana wuxuu leeyahay af laga furayo deedna waxa lagu ridi doonaa containerka anagu ku qaadayno ayaan ku ridi doonaa saasaan ku qaadi doonaa ku geyn doonaa goobtii lagu gubeeyay Nadiif Company waxa ka shaqeynaysaa sida loogu talagalay goobaha cusbitaalada farmasiyada iyo klinikalada qashinada ay soo saaraan ay u soo saaraan dibadda uga soo baxa ayay manage kareysaa waxa ugu talagashay in ay noqoto shirkadda koobaad ama Somaliland shirkadda koobaad ee maamusha qashin ka soo baxa goobaha caafimaad ma jirin qashin ka soo baxa goobaha caafimaad inta si gaar ah u qaabilsan halkan waxaan hor yaalla saddex container oo loogu talagalay in qashinka lagu manage kareeyo inta lagu jiro cusbitaalka dhexdiisa marka la qaadayana at the same time sidaas in la mid ah ayaa loo qaadi doonaa tiyo laga qaaday mid walba qalabkii lagu riday waxa halkan ka muuqata saddex laba color bay leeyihiin kan waa color casaana kan waa color green inta badan kan wuxuu turjumaa waxyaalaha khatarta ayaa inta badan lagu rido halka kana lagu rido waxyaalaha nan aan hasaariskan macnaa dhibaatada fara badan la aan bulshada soo gaarsiinahay halkan oo kale waxa ku jira erbadihii loogu talagalay macnaha side effect-iga fara badan lahaa ee loogu talagalay in lagu dilo mashiin lagu dilo ayaa loogu talagalay halkana lagu ururiyaa hadhow tole waan qaadi doonaa anagu saan u qorsheysanay meel aan anagu ugu talagalay in geyn doona deeto erbadahaas ayaa ku dilo doona mashiin loogu talagalay erbada inuu gubo dhibaatada caafimaad goobaha caafimaadka qashinka ka soo baxa waxaanu ku manage kareyn doonaa hab casri ah oo aanu kugu talagalay annagoo magaaladana ka dhex saari doonaa dhibta ay ku leeyihiin bulshadana ka qaadi doona uguna talagalnay inaanu kala saarno qashinka ka soo baxa xaafadda iyo ka halka goobaha caafimaadka ka soo baxa oo riski fara badan ku haya bulshada Soomaaliland ayaanu doonaynaa inaanu u istaagno ka badbaadino dadka iyo dalka saameynta fara badan ku yeesha
qofka qaadaya qashinka kasoo baxa goobaha caafimaadka wuxuu ka duwan yahay qofka qaadaya qashinka kasoo baxa guryaha kani saameyn fara badan buu leeyahay wuxuu u baahan yahay inuu qaato qalab loogu talagalay in uu ku qaado qalabka halkan kasoo baxay kaasoo isaga u ah protection amba ka difaacitaan uu ka difaacayo wixii halkan kasoo baxay amba qoyaan ha ahaado amba irbad ha ahaado amba wax kale ha ahaado kaasi ayuu baahan yahay qaabku qofku u xidhanayo waa qaab aan ku tirangarano qalabka aanu siinano cidda ka shaqeynaysa shirkadda waa qalab aan anagu kugu talagalnay nidaamku ku shaqeynayana waa nidaam caafimaad naftiisina badbaadinaya dadalkana badbaadinaya qaabka isku saari doona wuxuu noqon doonaa qaab noocaas oo kale saasoo kale qofku saarito waa nidaamka loogu talagalay in qofka caafimaad ku jira inuu iskaga saaro kaas waa contaminate wuxuu ku qaatay dhammaan wixii qashin macnaha side effect ilaa dhan ayuu ku qabtay deetana dhutula se isaga saamin ugu inlan noocaasoo kale ku saari doono annagana ku tarin karin doono waa mahadsantii waa tahay nadiif company waxaad soo bandhigtay shirkad dhinaca nadaafadda oo wasakhdii ka shaqeynaysa dhinaca caafimaadka oo goobaha caafimaadka waxaad samday shan daqiiqa waxaad bulshada finalkaagi u dambeeyey aad la wadaagi doontaa shantaa daqiiqa inaad ka iibiso shirkadaasi iyo shaqadaad qabanaysa inaad dadka taabsiiso welcome bismillah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shirkadan ka socda waxa weeyaan nadiif company nadiif company waxaanay annaguna jaamacadda rift valley nadiif company waxay ka shaqayn doontaa wasakhda ka soo baxda goobaha caafimaadka combanigan aan wadano ama fikraddan aan wadano ma aha fikrad hore loo soo tijaabiyey ama horeba u jirtay iminka ugu horeysa waxaanay tahay marxalad taagan oo maanta si degdega in wax looga qabto ay tahay waxaan in yar ka hadli doonaa barnaamijka nadiif ama shirkadda nadiif faa'iidooyinka soo galaa sidee u kordhayaan xalay waxaan soo bandhignay in labada degmeen ka shaqayn doonaa inaga soo geli doonaan faa'iido $1,000 ah marka laga jaro kharashaadka iyo waxaasoo dhan $1,000 kuwa ekaan mayso insha allah nadiif waxay ka shaqayn doontaa si degdega ay u gaari doontaa muddo 6 bilood gudahood ama sanad gudahooda magaalada hargeysa oo dhan ay qabsan doontaa magaalada hargeysa labada degmeen ka shaqeyna mahay santa kale markaan u gudubno waxaa naga soo geli kara ugu yaraan $2,000 oo benefit ayaduna sidoo kale waxaa noo hadhay hospitaaladii oo iyagana sanad gudaheed ku howlgeli doono kana kharash badnaan doona farmasiga ama kliniga inta laga qaadayo bermont kana kharash badnaan doona taana waxaan ku qiyaasnay in iyagana naga soo geli doonto $1,200 waa qiyaas aada u wanaagsan waa benefitka marka laga saaro waxyaabaha kharashaadka baxaya halkaa waxaa ka soo bixi doona $3,400 oo faa'iido ah waa inta ugu horeysa oo aanu ku bilownay qiimihii ugu hooseeyey si ay dadku ula qabsadaan waxaan cusub hadhowna noqon doonta wax sare u kacda gobolladan u gudbi doonaa insha allah waxay noqon doontaa wax faa'iido rasmiya oo wanaagsan soo saarta qodobka kale u gudbiya waxa weeyaan maanta waxaan u guurgalnay oon horena ugu guurgalnay bal si aanu populationkan na dhegaysan kuwana daawanaya iyo kuwana hor fadhiya iyo guddida baan u tusno xaaladani inay tahay xaalad urgent ah oo taagan oo si degdega in wax loogu qabto u baahan waxaad arkaysaan hooyadaas waa hooyo ku nool magaalada hargeysa waxay dhex fadhidaa xasiiska bartankiisii waxbay ka dhex guranaysaa kulli halkaa waxaa geeyey waa baahi maanta intaynu u tagno dad badan baana ku nool oon maanta soo aragnay oo population dhana inamaa ku nool dabaajiir oo la yidhi habeenkiibay suuqa usoo doontaan ay soo galaan aroortiina halkaasay ku nool yihin hooyadaas halis bay ugu jirtaa ammaankeeduna halis buu ku jiraa caafimaadkeeduna halis buu ku jiraa hooyadaas waxay u baahan tahay gargaarka iyay uga baahan tahay waa annaga iyo idinka runtii marka laga hadlo barnaamijka nadiif wuxuu si mutadawacnimo ah iyo si faa'iido ahba u abuuran yahay inuu dadkana wax u qabto isaguna wax qabsado 3 meelood ayaa laga faa'iidaysan karnaa barnaamijka waa mida wuxuu samaynayaa shaqaalgelin shaqaaluu qaadanaya dhallinyarada ka faa'iidaysan doonta waxaana rajaynaynaa markaanu soo baxno shaqaalaha ugu badan kolba inaan ka qaadan doono ardaydan wada tartamanay oon aada u jecelahay sidoo kale waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada oo dhan waa bulshada ku nool somalilan waa bulshada hargeysa soo booqata oo dhan oo caafimaadkoogu qaar uu si toosa u saameynayo iyo qaar uu si dadban u saameynayaba sidoo kale waxaa ka faa'iidaysanaya annaga inta gruubka inta wadata nadiif company oo si profit ahaan khaasa uga faa'iidaysanaya aada baad u salaamad tihiin waxaan filayaa inaan ku guulaysan doono insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu
أنا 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 waxaanu yeeri doonaa guuleystaha kamid guuleystayaashii hore oo wareegii finalka noo ku dagjinay bay kan caawa ama kama dambeystaa in isna marka la shan daqiiqo siiyo waxa weey barnaamijka dooha ween oo ku tartamaysay marwo najax maxamed oo ka shaqeeyay jaamacadda burco ee gobolka togdheer najax waxa ku tartamaysay barnaamij leedahay dooha ween oo ay ku tali doonto dhinaca dawaarka iyo dharka haweenka gaar ahaan ardayda jaamacadaha نجح السلام عليكم السلام ورحمة كسرنا برنامج كا ورقي ودم بيا فاينال كا وحورت هذا فريق دويني عدني قد دي هرقو ساقي مسي مدشان دقة هذا استوى حنلا دوا دون تاب برنامج كا قبلنا بوشة تابسيسو وده ما كان عاوا يب جيسو سدوا صباح برنامج كا كلا قولي سياشة حالا عاوا يه مني دهرب صباحي كسرنا إن أتبعهم هاتسنت هاي إن شاء الله تعالى إن haddii ilaahay idmo waxaan isku day doona gudida iyo dadweynaha labadaba inaan caawa qanciyo een marka aan ka dhigo bil barnaamijka itu soo taabsi haddii ilaahay qadaro halkan waa qurux bila waa meherad kamida meherada ugu waaweyn magaalada Hargeysa ee maryaha India maryahan waxay noqon doonaan qaar kamida kuwa aan wax ka tiri doono een waxa kamida maryaha ugu quality-ga wanaagsan ee imka dalka yaala maradan waxa la yiraahdaa nida een waa maryahan oo dhan waxa la isku yiraahdaa nida waxa laga tolaa cabaayadaha sidoo kale toobabka habluhu ay xidhaan een qaybtan waxa la yiraahdaa Nairobi maryahan waxa laga tolaa wilka maryaha een toobabka wilka baa laga tolaa een waxa la yiraahdaa farxiye kaba yare Soomaalidu la baxday مريان وشيد وحلقات شلا دركة دمر كردانة شابة كا مركل وقت يدا كل إله اللي بتشرو مريها جو مهم سنة نو بهن هاي مرادا وحكمة مريها جو كوالة جو نكسن مريها يمكدل كين يلا وحلا هذا فردوسة وحلقات شلا عباية ذها شدوا كلو حلقات شلا مريها جاب كا يهبلها وده ده أي حدان مرادا يدا نو حلا ترجل وحلقات شلا دركة لايق إنه سوركة أما suurka caruurta waa laga tolaa ee waxa laga tolaa xijaabada adag ee dumarka wadaadada ay qaataan waxa laga tolaa maryaha safariga ah waa maryaha ugu wanaagsan marada iyo maradaas sidoo kale maradan ee nida saddex mar waxay ka mid yihiin maryaha ugu quality-ga wanaagsan ee imka dalka yaala ee laga toli karo marya quality leh oo waqti badan ku haynaaya maryahan kala duwan midabadoodu kala duwan yihiin Soomaalidu waxay tiraahdaa kabaya fiska sorry een waxa laga tolaa toobabka imika ugu casrisan ee la xidho iyagoo waaraada ayay yimaadaan sidoo kale iyagoo dubay lagu soo tolayna way yimaadaan imika waxay u badan yihiin iyagoo waaraada inay dalka yimaadaan hadhow lagu nashqadeeyo dalka gudihiisa oo loo tolo toobabka habluhu ay xidhaan ee badana waxbarashada loo xidho een kuwan iyaguna sidoo kale waa isla toobabka waxa maradaas oo kale cabaayada waa laga toli karaa toobabka ugu dambeeyay ee habluhu imika xidhaan maradan baa laga tolaa dubay baa la yiraahdaa oo toobabka ugu quruxda badan ee habluhu xidhaan inkastoo ay leeyihiin inay yihiin maro isku jirta sidaa awgeed ay jirka qabanayso oo qofku u baahanayo inuu shay kale ka dul xidho waxaan idinla sheer gareyn doonaa mid ka mid ah dhisaynadayda kani wuxuu ka mid yahay dhisaynadayda maxay haytay caawa isagaana la shirimi maradani waxaan ku soo doortay quality-ga waa quality number 1 maryaha yaala Hargeysa Soomaaliland burcana lagama helo run ahaantii waqti bay ugu qaadatay inaan marada raadiyo laftarkeeda quality baan ku doortay waxay kaga duwan tahay maryihii hore ee habluhu xidhan jireen marka hore miisaanka kaga duwan tahay marka xigta halkan waa hoosteeda marada waa mar xariira xagana waxay u eegtahay waa maryaha ragu suurka badanaa looga soo tolo waxay u labisantahay inantii qof sita mara asturan oo aan cawradii muujinaynin sidoo kale aan ku cuslayn oo aan ka weyneyn qof kasta qiyaaskiisa ayuu qaadanayaa waxay leedahay beel maradani lagu yareynayo oo dhexda loogu yareynayo oo badhima leh beelkan wuxuu ka caawinayaa qofku halkuu marba inta uu tahay dhexdiisu inuu geysto guddida hadday doonayso waan taabsiin karaa si quality-ga u hubiso halkan waxaan u keenay maradan marka koowaad inaan
aan gudido u cadeeyo wixii aan habeenkii hore la shir imi inaanay balaan uun aanay ku ekaanaynin ay dhowdahay in business loo bedelo oo qorshaha businesskaasi in markiiba barodhaga la soo saaro ay fududdahay sidoo kale waxaan doonayaa inaan xuso businesskani marketka uu haystaa inuu ka weyn yahay business kasta oo tartamay marketkii uu haystay marka loo eego dhammaan mashaariicdii 20-ka ahayd aan ku tartanay qof waliba wuxuu ku eegaa ka deegaan gaara laakiin wuxuu ku eegayay kani xuduudda Soomaaliland markuu doonana uu dhaafaya waxay ku xidhan tahay baahida inanta jaamacadda dhiganaysa ay u qabto mara asturan ku kooban aan ka badnayn sidoo kalena aan muujinaynin ceebaheeda maxay ahayd toy waxay oo aan dhinacan ka taageeri doona haddii ilaahay qadarkiisa uu yeelo dhinaca marketingka oo suuqgeyn wanaagsan aanu baradhagan u samaynayno maadaama soo saarkiisu uu fudud yahay haddii materiaalka dhabta ah ee qualityga leh la soo helo sidoo kale analysiskii ama baaritaankii aanu maanta samaynay ee suuqa waxaan ku soo ogaanay maryaha ugu qaalisan ee Hargeysa yaalla waa kuwan marka loo eego qualityga mara cord iyo top isku tolana laga sameynayaan waa marada ugu liidata ee la isticmaalo marka turkiga oo kale la joogo waxa jira marya badan oo aan quality ahaan aad uga wanaagsan maradan sidaa awgeed waxa aanu isku dayi doonaa haddii ilaahay qadaro in maradan weliba ka sii quality wanaagsan oo jirka aad uga fuuqsan sidoo kale isteelkeedu aad u qurux badan yahay aanu soo saarno doorarka dambe insha allah tacaala aad baa mahadsantiin aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa najax oo ka socday jaamacadda Bure ee gobolka Togdheer waxaa jecelay hortiina inaan keeno guuleystihii afraad oo noqon doona guuleystihii u dambeeyey ee barnaamijkeenan finalka ahaa kadibna waxaan geli doonaa codaynta waxaan u yeedhayaa Cabdimaalik oo ka socday jaamacadda Cabdimaalik waxaa ka socday jaamacadda gobolka Awdal soo dhawaa Cabdimaalik aad baan ku soo dhaweynaynaa bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin mar labaad aad iyo aad baan salaamayaa dhammaan gudida iyo sidoo kale dhalinyarada ka soo qayb gashay madashan aadka u qurux badan leh umanaan helin ardaydii caawaanukan ku tartamaynay fursadda ah inaan mataqaanaa two presentations at the same night aan gali karno laakiin iyadoo taasi ay jirto waxaan soo saari doonaa tamarta iyo awoodda aan u leenahay inaan mataqaanaa aan ugu talagalnay inaanu qancinno ama mataqaanaa practically aan tusi karno kani inuu yahay ka ugu fudud sidoo kalena uu yahay ku soo saari doona kas mataqaana macquula oo runtii aad iyo aad u tixgelin doonaan dhammaan mataqaana bulshada ku nool halkan maanta waxaan ku soo bandhigi doonaa tangible product aan ugu talagalnay inaanu mataqaana la wadaagno investoriska banka caalamiga ee Premier Bank oo aanu jecel nahay inaan u tilmaamno product Madina Meat Company oo nagu talagalnay inaanu ka soo saarno magaalada Boorama oo aanu ugu talagalnay in hilibka qaabka loo iibiyo hadda oo ama taqaana qaab traditional oo qaab alaadlaad oo sirimadaha lagu hayo oo caafimaadkiisu aad iyo aad bulshada ugu leeyahay waxyeelo aan u bedelno qaab casriya ama qaab butchering oo ama taqaana qaab hadda dunidu ma taqaana aad ay u isticmaasho dalkana hal shirkada kaliya ay ka shaqeyso oo taasina ay ma taqaana sadkeegu yahay magaalada Hargeysa waxaan halkan ku soo bandhigi doonaa qaababka hilibka aanu u soo bandhigno ama aan doonayno aanu soo bandhigno oo aynaanu packaging ku sameeyno hilibka annaka ku kaydinayna meel mataqaana aqoos mataqaana aad iyo aad u sareeya feedhowrkeedu kan waxa weey waa kilos oo aan ugu tala galnay inaan u iibino magaalada soo halkan ka taagan $7 annako sameeyayna wax la yiraahdo cost advantage waxaan ugu tala galay inaan soo saarno less cost oo ama taqaana 5.5 annako ku kalsoon how much profit badan ay sameyn doonto kan waxa weey sidoo kale nus kilo oo isaguna mataqaana hilibkiisa ariga oo mataqaana isaguna noqonaya mid kamid products kan ugu tala galnay inaan u package gareyno hadda kan ugu package gareysan yahay sidoo kale waxaan u sameyn lahaa ama aan isticmaali doonaa meat blenderis oo nagu tala galay inaan ku ridiqno hilibka iyadoo doonayno inaan u soo saarno qaabkan hadda qaabkiis ma taqaana duqada ahayn sidoo kale waxa jira isaga oo suqaara oo aan ugu tala galay isaga inaan u soo saarno qaabka hadda adoorkaysan waa suqaar weeye waxa sidoo kale aan u soo bandhigina bulshada Soomaaliland khaasatan gobolka Awdal inaan siinayno fursada ama availability-ga ah in qofku intuu habeenkii 10 habeenimo soo mari karo uu sii qaadan karo beerkii uu subaxa karsan lahaa
taasina wali aynay ka dhicin gobolka oo aanan la helin ee availability ga hilibka oo noqonayay isaguna mid xilli walba aanagu tala galnay inaannu mataqaana u soo bandhigno una fulino bulshada Soomaaliland waxa rajaynaynaa inaannu aad iyo aad u daryeeli doono macaamiisheeda annaga ku kaydinayna refrigerators kan hadda arkaysaan oo la yiraahdo chili refrigerators oo aan hilibka bedelaynin naqshadiisa iyo urtiisa iyo dhadhankiisa een sidoo kale halkan waxa yaala sidoo kale refrigerators kale oo iyaguna aanu ku tala galnay inaannu ku kaydino xoolaha iyago package ah oo lagu ridayo marooyinkan lagu xirayo kadibna sidoodaasi loo surayo muddo badan aad iyo aad oo la doono een wadarkaysan xaaladda uu ku sugan yahay meeshani iyadoo ama taqaana mid nadiifa oo runtii wax duqsiya ama wax wasakha aan ama taqaana gudaheega iyo dusheeda aan laga arki karin taasina waxay tilmaamaysaa how much sanitated caafimaad ahaan inay tahay een meherada ma taqaana marka loo sameeyo qaabkan waxa rajaynaynaa inaan noqono ma taqaana een shirkad ka shaqeysa tayada bulshada Soomaaliland markay noqoto een hilibka sidoo kale eegi doonta caafimaadkiisa inta aanan la gowricin iyadoo ay u banaayeen different contractors kuwaas ka qaadanayaan oo ay u banaantahay inay ka qaadanayaan dhaqaatiirta dhaxanta sidoo kale jeelasha oo loo qoro xaddi badan oo hiliba waqtiyada jimcayaasha oo kale oo ka badan 12 neef taasina waxay aad iyo aad u taqaan ugu daryeeli doonta dadka inay siina kalsooni buuxda marka ay noqoto in la qaadi karo contractors halkan hadaan si gaar ah ii tuso halkan sha waxa ka muuqda sawir sawirkaas wuxuu tilmaamayaa magaalada Boorama een wuxuu tilmaamayaa sirimadeeda dhabahaantii marka saa loo eegayo xoolihii iyo hilibkii oo laalaada een ka laalaada environment-ki deegaankii ama hawada ku laalaada dhabahaantii way ka duwan tahay oo ma taqaana wuxuu halis u yahay mar walba in la kulmi doono caafimaad darro aad iyo aad u baahsan research-kaygu wuxuu ma taqaana gaarsiisnaa dhakhaatiirta waxaan la consult-gareeyay mid ka mid ah dhakhaatiirta magaalada kaasoo ma taqaana aad iyo aad ka wareysanay maxaa ka iman kara in bulshada ay isticmaasho hilib caafimaadkiisu una ma taqaana oo fayadhowrkiisu liito ama caafimaadkiisu dhameystirnayn waxyaalaha la wadaageen waxaa ka mid ah kow in qofku marka uu caafimaadkiisu ma taqaana oo hilibka noocan oo kale ah ama hawada saawi yaala isticmaalo inay ka iman karto caafimaad darro xagga caloosha ah oo ay ka dilaaci karaan xanuuno caloosha ah oo sidoo kalena aynu naqaano markaynu joogno in the health side ama communicable diseases and kan kale halkan dusha ku yaala this is the fission this is the place aan ku socono halkani waa halkan target gareynayno and hilibkan hadda halkan yaala same waa hilibkan ugu tala galnay inaan u jarjarno ama wasa aan u qaabeyno meherada aan ugu tala galnay inaan ku yibin doono hilibka although aan u sameyn doono iyadana prices kala duwan oo aan ugu tala galnay inaan ku filno mashruucan and mashruucani waa mashruucani waxaan doonayaa inaan sidoo kale ku daro een waxa banana oo aanu haysana oo aanu ku kalsoonahay mashaariic ballaaran oo noo taala gobolka Awdal although aan chance u helinno ka soo fogeyn gobolka Awdal waxaanu soo qaadi karnay maraaqaha waxaanu soo qaadi karnay qalabka ma taqaana hilibkii oo xiran oo package gareynay hadda hilibkan waxa sidoo kale aan jecelahay inaan ku daro waxa banana dhakhaatiirta dhaxanta magaalada Boorama oo xoolo lagu qalo weekly waxa banana goobaha lagu hayo ay taamta oo banana weekly een sidoo kale een ma taqaana iyadoo ay dheer yihiin occasionski kale ee ma taqaana bulshada dhexdeeda ee yaalay aan ugu tala galnay inaan ku fiirino mar labaad hadaan fiirino hilibkan waxaan ugu tala galnay 1 kg inaan u xidno qaabkan ee ma taqaana sidoo kalena inaan u package gareyno qaabka hadda halka yaala waxa jira qalab aan isticmaalayo oo la yiraahdo meat blenderis taasi waxa weeye waa mashiino ridqaya suqaar sidoo kalena ka dhigi doona duqad iyadoo ay ma taqaana ka qaadan doonin wax mashaakila inay isticmaali doonaan bulshada ma taqaana gobolka joogta waxaan si soo koobayaa fikirkan Madina Meat Company dabahaantii waxaan jecelahay inaan ku qanciyo gudida horteeda fadhida sidoo kale iyo gudida banka in fikirkan uu yahay fikirka ugu macquulsan aan ugu tala galayna in bulshada uu caafimaad ahaan wax badan tari doono soo saari doonana direct ma taqaana costs ama income fiican kaas oo saameyn ku yeelan doona dhalinyarta gobolka degan oo aan u fidin doono shaqalo ma taqaana baahsan
dabahantii waxa ma taqaana Soomaalida ay aad ku taqaana in fikirka magciisa la koobiyeeyo laakiin fikirka fishankiisu 2018 ka horay inuu jiray laakiin waxa noo suurtagal weeyday ma taqaana scarcity of the resources aanu haysanay laakiin with this 10 grand I hope waxa rajaynaya inuu noqon doono mashruucani mashruuc successful ah gabi ahaana gaari doona bulshada Soomaalida meel wal ay joogto si shirkadaha ma taqaana dalka ka shaqeeya ay ugu faafsan yihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdimaalik waxaan la gaaray waqtigii la qaadi lahaa codka dadweynaha ee kan caawa muddo dheerna nagala qayb qaadanay barnaamijka inta nasiib koo shaahay ee kan caawa inay madasha ku sugnadaan aad iyo aad baan idin salaamayaa dhamaatiin waxaan bilaabi doonaa codka dadweynaha waxaan ka soo bilaabi doonaa dhinaca cidhifka bidixda waxa taagan waxa weeye waa barnaamijka doo haween oo ay ku tartamaysay marwo najax oo ka socotay jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer haddii aan dadweynaha toos u galo dhinaca waxaan ka bilaabi doonaa ee si guud baan idin weydiin doonaa najax oo ku tartamaysay barnaamijka doo haween iyo dhar haween dharka inay u soo saarto agab casri ah oo dhinaca qurxinta imisa u codeeyay gacanta taagan aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan idinaynaa qadarin iyo ixtiraam inaad codkiina dhiibataan waxaan jeclahay in qofku uu codkiisu noqdo mid qof ugu codeynaya inuu noqon 2-3 inuu u codeeyo isla markaasina gacanta uu sabreyn tala tirinayo waxaa ku xiga barnaamijka uu ku tartamayay barnaamijka Nadiif Kamini oo ku tartamayeen Nuux oo isna ardayga ku sii xiga imisa ayaa codka u taagay barnaamijka Nuux ee dhinaca nadiifinta agabka caafimaadka inta tiradu dhacayso gacanta kor u haya hablaha hoos u dhigay farta caadi muujeeg fartina ma wato waxaa ku sii xigtaa inanta ka socota jaamacadda France Fanon waa mabsuud oo ku tartamaysay barnaamijka dhinaca qudida suuliyada iyo bulaacadaha hanaan casriga ah ee isticmaalaysa mabsuud imisa ayaa u codeeyay gacanta taagan aad baad mahadsantihiin waxaan gudagali doonaa ardayga xaggayga soo xiga oo ah ardayga ugu dambeeyay dhinaca codeynta loo qaadi doono waa Cabdimaalik oo ku tartamaya shirkadda dhinaca hilibka soo saari doonta kana ganacsan doonta hilibka imisa ayaa codka u taagay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha halka fadhiya ee ka qayb qaatay barnaamijka codeynta ardayda kala duwan waxaan sheegi doonaa dhibcaha aad dadweynaha ka hesheen laakiinse waxaan jeclaynaa la wadaago tartamayaasha in dhibcahani aanay ahayn kuwii kama dambaystaha ee yihiin codadkii dadweynahanu weydiinay iyo wixii dadweynaha ka heleen waxaa inoo hadhay iyaga xubnaha guddida oo go'aanka u dambeysa iskale waxaan jeclaynaa ku dhawaaqo horta codka hordhaca ah ee ka helay dhinaca dadweynaha xubnaha halka taagan shirkadda Nadiif Company oo ku tartamayay Nuux oo dhinaca taagan waxa weelay dadweynihii madasha fadhiyay 17 qof ayaa u codeeyay inuu noqdo shirkadda guuleysanaysa doo haween oo ah inanta dhinaca shaqo xigta najax oo ka socota jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer oo ku tartamaysay dawaarka dharka haweenka waxa heshay oo iyadana u codeeyay inuu noqoto guuleyste 15 qof oo ka mid ah dadka madasha fadhiya Muna Ert oo mabsuud ay ku tartamaysay oo ah shirkadda qodida suuliyada bulaacada hana asli loo qodi doono waxa uu cuday hal qof oo ka mid ah dadka madasha fadhiya shirkadda Madina Meat oo ku tartamayay walaalkeen Cabdimaalik isna waxa uu cuday 12 qof oo ka mid ah dadweynaha barnaamijka daawanaya waxaan aad u hambalyeynaynaa dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay xubnaha loo codeeyay ee tartamayaasha ah waxaan jeclahay waxa aynu wada jirnaa dhammaantay waxa weeye waa go'aanka guddida intayna go'aanka guddida gaadhin guddidu waxay yeelan doontaa go'aanka kama dambaysta waxaan siin doonaa kelmad ka horeysa go'aanka u dambeeya ee guddida intaan la gaadhin
وهاك بلعب دنا قدومي أبراهيم شو بروفيسور واري إبراهيم إن رنتي شافر رنتي أذ بعض ما حصلت هاي إن برنامج كان رنتي أذ إنسو كابانو تل مامنو برنامج كان رنتي وحنو بلاوناي 2017 كي بانو بلاوناي إن سنة كي أي تي كم سنة كي كوري بانو بلاوناي فكرة دو حكوت من رنتي وحنا رنتي أرضي بدنو شام على سومر لانك صعب حي وسوق تشوجا ورنتي كفا كيري أو كلية إن عدو شقيا وحنا ركي فرص بدن دلك إني يالان ورنتي قف هذا فكر في عنك هنا إن الصور دقلتها إن السوق جناس أبو ركربة ما كرنتي تاسع وحقول اللي سي فكر كان آه إن بالأرضي دو أنت أفكار كهنا أفكار ترنتي محو هاي إن لمال قليو فكر كاسمر كيقول صور دعاه رنتي قرار بنك سميجي كده رنتي وحنا أوبانيجي بنك يا بريمير بنك بنك كاسمر رنتي مركان أوبانيجي استلمر كي هو أقبل أو سيأذ قيمة بدن أو شرف له أيه رنتي فكر كأسود دويجي إذا هو مركه ربا بنك هو كفكرة هاي إنه رنتي وحلقة بتوضع يرتير سمر له مركه إذا هو قرشية شيء زي كتشرته هوا شاسي أيوم أنا جانا فكرة ده رنتي أي كوب بيجنتي استلمر كي رنتي واي أقبلن سنة كام مركه 2017 كي أيانو بلاوني أو أنو قبناي سنة كام مركه أنو قبناي سكوا من بورنتي أو أنو قبناي شن شام عدد كلية oo jaamacadda publiga ah ee dalka ka jira amud hargeysa burco nugaal iyo bader ayaa sanadka ka qayb galay sanadkan runtii markay ay timeen ayaa isla fikradii runtii bankigii markii aan isla eegnay uu bankigu yiri waxaan rabnaa oo banki ahaan naga go'an inaan fikradna sii wadno oo dhalinyarta reer Soomaaliland runtii aanu runtii wax la qabano oo aanu caawino oo runtii ganacsiyo ay sameeyaan dhalinyartu arintii markaan isla qaadanay waxay noqotay hawshiin aan bilaabo oo fikirkii qorshihiisa aan dejiyo kadib markii waxay noqotay in la xiriiro cidda u xil saaran jaamacadda Soomaaliland inay iyadu ay xiriirka la sameeyso oo ah wasaaradda waxbarashada wasaaradda markan la xiriiray runtii qorshaha dhameystiran baan u sheegay in qorshahan uu maal gelinayo bankiga Premium Bank oo yahay cidda runtii rabta in dhalinyarta wax la qabto wasaaradda waxbarashadu way soo dhaweysay kadib wasaaradda ayaa jaamacadda la xiriiray jaamacadka anagu maanan xulan oo xaqeega kamay iman jaamacadka waxa si toos ah ula xiriir wasaaradda waxbarashada wasaaradu jaamacadka dalka ku yaalo oo dhan dhamaantood way la xiriirtay jaamacadka markii la xiriirisayna email kasta u dirto CC ba aniga la soo siinay si aan u ogaado in hawshi ay socoto wasaaradu markii la xiriirtay jaamacada qaar ba u soo jawaabay mar labaad ay ku noqotay wasaaradu inay hadana dib u la xiriirto ilaa intan xasuuso afar jeer bay markasta wasaaradu la xiriirto jaamacadka iyadoo ka dalbanaysa inay ardaydooda ku wargeliyaan inay ka qayb qaataan barnaamijkan kadib jaamacada sagaal ah ayaa wasaaradu u soo jawaabay sagaalka jaamacadood ba waxay u soo direen wasaaradda liiska ardayda uga qayb galaysa tartanka hal-abuurka ganacsiga wasaaradu markii dambe liiska ay u soo gudbiyeen jaamacadku ardayda ay rabeen inay uga qayb galaan ayay anaga noo soo gudbisay liiskiiba ka qayb galay aninta waxaan u cadeynayaa waxaan runtii comments far badan ba dhalinyarta iga soo gaaray oo jaamacada qaar iga soo gaaray oo dad badan ay leeyihiin jaamacada qaar kumaan ku wada jirin maxaa lagu wada dari waayay arday badan oo rabay inay ka qayb galaan ay soo weydiinayeen maxaanan uga qayb galeen marka runtii taanagu shaqo kumaan lahayn jaamacadka mas'uulka ahaa jaamacadkasna waa la xiriiray oo wasaaradda la xiriiray oo si official loo xiriiray runtii barnaamijka markii aanu qabanay runtii saameyn weyn buu runtii dhalinyar badan oo ku yeeshay dhalinyar badan baa runtii xiriir nala soo sameeyay oo daneynaysa inay iyagu ganacsi abuuraan runtii barnaamijkan sidiisaba waxa lagu talagalay afkaarta ardayda dhalinyarta ah ku duugan in laga soo saaro oo ardaydu ay hirgeliyaan waxooda fikirka marka aad keento fikirka hadaan hirgelin waa la qaadanay taasi waa xaqiiqo weeyaan laakiin markasta aanu dhalinyarta waxaan ku adkeynaa fikirkaaga marka aad keento hadii aad maalgashigan ku soo baxdo tartankana waa si fiican hadii kale adigu isku day inaad sidaada u hirgeliso run ahaantii imika wasaaradda ganacsigu intan ogaahay qorshe noocaas ay wadaa ah in afkaarta ganacsi loo qofka loo diiwaan geliyo marka hadii taasi runtii marka ay noqoto mid suurtagal noqonaysa oo wasaaraddu ay sameeyayso qofka soo fikir fiican keenay waxa uu xaq u yeelan inuu diiwaan gashado oo cid kale aan ka qaadan hadii kale waxa faan qofka fikirka marka uu keeno inuu fikirku marka qofku markiiba fikirkiisa uu hirgeliyo
لكن إن دليرتين على كعيو وهل كان كذا مشخص أن قبيلة الذي يسقبس إياه بالبس داجري إن ذاتك كف كيران جناس إياه مستقبل وأهداف أقومهم سن برنامج كان أوليه هذه أدو ماسين حمنا قد جايو فريمها وعيقلنتا يا قانت هكسيردن على جناسها دائرة هالبورك جناسي كو بالوضع وقت كان كتر تم سابق كان عاوة واحد ما تدبر رشين أقول يين كم در الليل مستقبل كودي برنامج كده سنة يفكر كده بقى واحد كلي هبك كان عاوة إنه هذا واحد وي وقان كيو دمبي يقف كقول السنة رجنا واحد ست وصل لغورة واقد دونا قول استه هبك كان عاوة waxaan go'aan ku dambeeyay qaadan doona xubnaha gudiga hortiina fadhiya oo gudoomiye professor Waar Ibrahim Mar iyo shanti garsoorka garsoorayaasha ku wareejin doona bismillaahir rahmaan rahiim anagoo joogna gunaanadkii barnaamijkii halabuurka ganacsiga ee soo qaban qaabsay jaamacadda Badr University iyo oo ay la kaashanayso ama maal gelisay banka Premium Bank waxa macaawo halkan u joogna waa gabagabadii anaga oo ku dhawaaqayna natiijadii dadkii tartamay iyo kambaniyadii tartamay iyo qofkii ku guuleystay iyo kambanigii ku guuleystay markii aan si fiican u eegnay aan anagoo raacayna criteria-yadii loo soo dejiyay oo ka mid ahayd in ay hal abuurku u ahaado hal abuur cusub inuu ahaado ganacsi ama hirgeli kara oo ama leh rajo hirgeli iyo in uu yahay ganacsi yaani sameyn kara profit ama macaash laga heli karo waxa aanu isku raacnay haddana anagoo ah gudidii kala dooranaysay dadkii tartamayay waxa aanu isku raacnay nadiif medical waste management oo ah company isagu ku takhasusi doona in uu in qalabka ay isticmaalaan dhakhaatiirta iyo farmasiyada ee ka mid tahay irbadaha iyo wixii kale ee waste ah ama ay la tuurayo qashin ah ee aan loo baahnin in la raaciyo qashinka guud ee caadiga ah oo u baahan si gaar ah in loo taxadiro iyadoo la ilaalinayo bulshada caafimaadkeeda in aanu anagu u garanay inay yahaayeen kambanigii aanu aragnay inay ahaayeen hal abuur cusub sida la ashligeedna ay ku guuleysteen tartankii hal abuurka ganacsiga waxa kaloo aan halkan ugu hambalyo uga direynaa labadii kambaniye kale ee iyaguna ku soo xigay ee aadka looga munaashaqooday si loo kala doorto oo ay ka mid ahaayeen Madina Meat oo ahaa company halabuurkiisu ka yimid Borama oo ahaa company iibinaya ama si casriyeysan hilibka u gaarsiinaya bulshada dhamaanteed waxa kale oo halkan isaguna aan u hambalyeynayna oo isaguna aan aad iyo aad ahay dood aad adag aan ka galnay waxa ka mid ah dooxween oo inaan oo kaalinta isagu buuxinayo kaalinta dhirtolida ee oo ahaa hal abuurkaasina ka yimid Burco magaalada Burco jaamacadda Burco waxaan iyaga dhamaantood leenahay halka ka sii wada xaniya jabina wax weeyaan fikrado aad iyo aad u wanaagsan laakiin caawa waxa aan ugu hambalyeynaa ku guuleystay nadiif medical waste management oo iyagu markaa noqday winnerski inta kalena cid guul dareysatay ma jirto experience wanaagsan bay ardaydii meeshan timid soo qaateen hal abuurro kala wada duwan oo aad iyo aad micno badan leh bay ahaayeen laakiin qofun bay noqoteen ku guuleysto sida awgeed waxaan u hambalyay mar saddexaad u direynaa nadiif medical waste management waxa jeclahay daawad yaal in hadaba hal mar ay halka soo wada istaagaan xubnaha tartamayaasha oo Cabdimaalik ugu dambeeyay presentation bixiyo Soofal Cabdimaalik waa tahay waxaan toos ugu gudbin doonaa waa garilama nin kabood qosol ka waa afarta tartamay hortiina taagan hawlayeen ambaba waxaan jeclahay inaan si diiran u soo dhaweeyaan waxa ka bilaabi doonaa dhinaca bidixda oo ka socota jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer barnaamijka dooxa uu ku tartamisay najax bulahaad ka warta dareenkaaga waxay ka mid tahay caawa ka dhiganta inaan isku day fiican sameeyay oo aan dad hor imi fikrad ganacsi aan qabana aan dad isku dayna ka iibiyay mawsuud waxaan la faraxsanahay walaalahayga ama qofkii soo baxay guuleysta insha Allah aan dhiri gelinayo markastana garab taaganay waxaan ku dadaalayaa fikradayda aan horow sii wada doona insha Allah thank you aad iyo aad u mahadsantahay Cabdimaalik
بسم الله الرحمن الرحيم أرتمان قول دريسن نين توماس إدسون لورين شريو لايت كاسمي با واحد لغود وانيه هو كون شير باد باحال كايسكو داي ديو واد غرين ويني لكن وحو قوشوا بي حد متقان عبارات عالم كردان كشاقيس وحو لنيو ماان غرين وين انان كون شير متقان لامباس شدو لكن وحانو قادي كون ويس او آن لوشي دي كرين لامبادا taas waxay ka dhigan tahay ma khasaarin laakiin waxaan muujiyay hanka iyo himilada ganacsiga ee ugu jirtay from a young age ilaa maanta halkan taaganahay hadii aan guldareystana ma taqaana waxaan u aad iyo aad ugu mahadcelin doonaa walaalahay una taaniyadeen doonaa waxayna ka rumeyeen himilada kamid himiladoodi although ma taqaana rajaynayo in aan barnaamijkan ku guuleysto $10,000 aan riyooyinkayga aan mid kamida aan ku hirgeliyo nuux qorshaagu muxuu yahay maxaa sidii dareemi doontaa waxaan dareemayaa farxad aad u badan oo waxa loo heeliyay umada ku dhiban wastiga ka soo baxa ee goobaha caafimaadka sidoo kale aniguna waan guuleystay oo waxaan ku guuleystay inaan barnaamijkayga aan socodsiyo oo ka iibiyo dadka aad baan ugu faraxsanaan doonaa insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامجك ترتك على بورك جناسي أرديد جامعات جمهورية سومالان oo si toos ah uga socda guud ahaan warbaahinta kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaaliya qaarkood waxa barnaamijkan maalgelinaya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank iyadoo fikirka barnaamijkan uu lahaa Professor Mubarak Ibrahim oo ah gudoomiyaha gudiga qabqabada tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee dadweynaha madasha habeenkan caawa ku sugan aad baan idinka mahadnaqnaa waqtigiina qaaliga ah inaad siisan sidoo kale waxaan idinka mahadnaqnaa inaad barnaamijkan kala soo qayb qaataan waxaan jecelahay gudoomiyaha banka caalamiga ah Premier Bank in aynu su'aasha ugu horreysa habeenkan caawa weydiino isla markaasina bulshada u iftiimiyo bal ujeedooyinka barnaamijkan ballaaran ee jaamacadaha Soomaaliya ku tartamayaan bangiga caalamiga uu ka leeyahay iyo qorshayaasha bangiga ugu aadan barnaamijkan gudoomiye ku soo dhow marka hore barnaamijka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo habeenkan caawa aad nagala soo qayb gashay aad baan kaaga mahadnaqnaa waqtiga qaaliga aadna siisay bal waxaad ka warantaa ujeedooyinka barnaamijkan aad ka leedeen ugu horeyn بسم الله الرحمن الرحيم جعفرو ما سنتahay oo dhawahay waxaan jalaalaha markii hore inaan mahadnaqo adiga iyo cid kale barnaamijka qaban qaabinaysa Mubarak Ibrahim R oo gudoomiyaha guddiga qaban qaabada barnaamijka ah sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa guud ahaan ka soo qayb galayaasha dhan hadaan su'aasha u soo noqdo waxaan ku soo koobi karaa ujeedada barnaamijka uu Premier Bank leeyahay saddex qodob qodobka koowaad waxa weeye dhiirigelinta hal abuurka ganacsi ee dhalinyarada ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo barnaamijka cidda loogu talagalay waa dhalinyar weliba dhalinyar si gaar ah dhalinyarada jaamacadaha dhigata waxaanu si gaar ah ugu xulnay dhalinyarta jaamacadaha dhigata waa dhalinyar aan inta badan shaqeynin waa dhalinyar fiilkii waxbarashada ku jira waa dhalinyar ay ku jirto tamar curineed marka waxaan jecelnahay in iyagana dhiirigelin u noqoto bulshadana ay wixii fikira hayaan maaragtay ay u soo gudbiyaan annaguna markaanu ka saacidno qaybta capitalka wixii markaa lacag ah ee markaa ay barnaamijkooda iyo fikirkooda ay kaga shaqaysiin karaan qodobka labaad waxa weeye waa shaqo abuur kulli waan ka warhaynaayo Soomaaliland maanta yani heerka shaqo la'aantu uu sarreeyaa marka iyadoo dee u baahan barnaamij qaran loo baahan yahay iminkana dowladdu ba dee maaratay gacanta ku hayso waxaan is leenahay waxyaabaha aad kaga qayb qaadan kartaan shaqo abuurka waddanka waxaa ka mid ah in dhalinyarada la dhiirigeliyo oo barnaamijyo caynkan oo kala loo sameeyo waxaan jecelnahay inay noqoto tusaale maaragtay hay-adaha kale cid kasta oo kale oo maaragtay tusaalehan qaadan karta haddii maaragtay barnaamijyo caynkaas la qabanqaabiyo iyada laftirkeedu waxay noqonaysaa qayb waxay ka noqonaysaa shaqo abuurka qodobka saddexaad waxa weeye waa arrin la xidhiidha fishing ama himilada bangiga oo ah inuu bangigu ka qayb qaato kobaca dhaqaale ee dalka waa tahay Nuruddin Cabdeen waxaa jecelay bulshada reer Soomaaliland ee doonaysay noloshay wax ka bedesho waxa ku jirta in badan oo ka mid ah danyarta ayaa waxa ku hameynaya noloshooda wax ka bedel ama ganacsi abuuraan ama hal abuur ay la yimaadaan bal waxaad ka warataa ma bulshadoodu iftiimisaa barnaamijyada dadka danyarta aad ku caawisaan ee ah dhinaca maalgelinta si gaar ah aan xuso dadka danyarta ah
بنك جوا عشرة برنامج سند الله سيدا برنامج كمان سند له يهي برنامج سند الله عشرة أنا قلت لك قالني مالجرين كوان تدخلني يفتح إذا جينا بنك بشو ده قبته عقبنا مالجرين ته لكن تدك أودي كلا قدر كمالجرين ته بنك وبحياة أنا بلوش هذا قيم بكيه لكن بلوش هذا واحد شفت قيم أنا أودي كريم قدر كمالجرين ته يشروطها كلا طبعا ما رت مالجرين ته الله صعد مركا برنامج بعد شراء سنة قصان صمينا سنة كم حكيف أيديستي بقول يكوبي صدّن كان عسوي يرير برنامج كسوه برنامج قرض حسن وهي قرض حسن حبيب الدين لعقة عدانا أو حبل سعرين مركا كان عسوي هذا يرير مدد كسوي علني الدين توحوي وإلى سنة وحلا عقة هو أمف إذا هو بنجو وصار يسد مالجين تكلنا ملها وتجد كل يوم كلام وحوي إن تذكرنا يرتاهو أي فرصة ده كيف إيديستان طبعاً دوا باهي وبلاردن أو إن شاء الله الله ينصيب بلاردنه لكن سبرشة ده إنت كيف إيديستان كرسيني كيف إيديستان وحنو أدي هذا قوم هذا قلنا لما بحمني يقود جاب برامج كذا باتي هلا بورك برامج كذا بروفيسور وارق برامج آر بنك عالمي كذا بريمير بنك أو سنة كلا بس يشوكتها وما الجلني برامج هلا بورك وحن شاء الله دوينا ما تشكو سكوني إن حسوسيو سنة كذا سنة كي كوري أبشي بركز نادر رافتي waxa barnaamijkan mid la mid ku guuleystay arday ka socotay jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal gaar ahaan magaalada Boorame ardaydaas oo soo bandhigtay mashruuc dhinaca diyaaga iyo wax soo saarkooda waxaan jeclahay barnaamijkan inaan si gaar ah ugu mahadnaqo hawlwadeenada dhalinyarta oo faraha badan leh ee barnaamijkan naga shaqeynay ugu horeeyaan xubnaha shaqaalaha hawlwadeenada ka socda jaamacadda Badar oo ugu horeeyo Axmed Ibraahin oo dhinaca computerka ino fadhiyay Muxyiddiin oo shaqo isku dubaridka qayb ka aha Suleyman Cabdi oo shaqo qayb la hadla ka qaatay tii barnaamijka socday iyo sidoo kale Axmed Maxamed Oshna xubnaha barnaamijka sida joogtada ula shaqeynayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xubnaha volunteerska dhalinyarta aad iyo aad ka isku dubar rogayay maalmihii u dambeeyay habeen walba shanta galabnimo iyo intii ka horaysa diyaarka ku aha sida sawiro qurux badan ugu gudbin lahaayeen warbaahinta kala duwan iyo bulshada barnaamijka daawanaysa waxaan ka bilaabi doonaa Cabdiraxmaan Xariir oo ahaa isku dubarada dhinaca kamaramaanada Khalid Cabdiraxmaan oo isaguna ahaa sawir qaada ka tirsan dhinaca kamaramaanada Guuleed Maxamed oo isaguna ka mid ahaa naftooduraayaasha barnaamijka sawirada tabinayay nin kale isaguna leeyahay Saciid Faarax oo sawir qaadayaasha ka mid ah iyo Jaafar Axmed oo isaguna magaca ugu haysta oo dhinaca sawir qaadayaasha ka mid ahaa waxa kale isna hanbalay u diraya Maxamuud Saciid oo Maxamuud Salub oo isaguna ahaa sawir qaada ka socda TV ga qaranka oo barnaamijkiisuna qayb la hadla ka qaatay waa anigoo Jaafar Axmed Bada iyo dhamaan ba hawlada kale ee dhinaca sawir qaadida isku dubaridka barnaamijkooda ku dhaafina assalaamu calaykum amani yo ada wana bina gamudan maalin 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 ada mugdigi wifti shay aqon ada mugdigi ada mugdigi ada mugdigi wifti shay aqon aqon tu inay afa'atahay maalin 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 ana qirayye Oh, God, that's a deal.